مقعيقا هدان القهر الرئيسي وحالي هذا عبد العزيز أو العاتية كميد أه وضياشة ديق مدى حدنا وكترسان قبل كسول أهنا قف بريفض وقنع صداها مهدو لن إلهي بيسكاله هدان أو سوق قلطاو بركة هل كان نلوكو قبتي مقالات عينبا رونتي واتوابر أنا قنع قسية دادك ديقانك كي مردامان آنو إسلين هايوابا إذنكو إذن قسية ما دابا أو كساب سيهي خلافاتك iyo xayalaha ka dhaca deegaankayaga aad iyo aad ayuu noqsay waxaan u soo aaday oo u imi inaan ka faa'iideysano dadkiina dib ugu la noqono waxyaalaha hadda ka jira dhulkayaga oo ay ugu badan tahay khilaafka dhulka beeraha meelaha maarta gacmada baraagaha dhamaan isku soo wada duuba wajiye badan bay leedahay deegaanka ayaa khilaafku hadda ka kooban yahay dulka dadka ku hadla magaca af Soomaaliga umada ku hadasho dhan buu hadda ka jiraa laakiin anagu waxaan is leenahay dadka ugu daran baatiin maadaama aanu nahay gobolada bari faa'iidooyinka aan kala noqonayo waxa ka mid ah aniga iyo dadka ila socda khilaafaadka ka dhaca cilmiyan anagu u baranay halkan uga baranay kulana noqon doono dulkayagii insha Allah waana uga faa'iideyn doonaa dadkii markaan u tagno gobolka sool gaar ahaan beerleyda dalyare halkan waxaan u imiday tobar tobarka insha Allah waxaan ku faa'iidnay faa'iidooyin badan marka ugu horeysa waxaan ku faa'iidnay isbarasho dad aanan isqoonan isbaranay mar labaad waxaan ku faa'iidnay aqoon aqoontaas oo aad intii aan naqaanay in lagu soo kordhiyeyba tobarkan oo kale wuxuu ii soo kordhiyay aqoon aqoontaas oo ahde sidii imka dad isqabtay oo kale aan u xalin lahayn hawshooda dhamaystir lahayn oo aan uga heli lahayn dhinac walba labada qof isbartay xog dhamaystiran iyo sidii markaa anagu aqoonteeda ugu xalin lahayn waxaan magacayga lahaa Cumar waxaan ka tirsanahay ABD Academy for Business and Development qaybta Social Reconciliation halka waxaan ku bixinay tobar saddex shaa waxaan ku siinay dadka kala yimi meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameedyo dhalinyaro iyo dumar iyo madax gobolka qaybo ka mid ah oo u badan dadka maaragtay beeraleyda iyo waxaas tababarkii markaa wax ku saabsanaa sida maaragtay khilaafaadka loo xalilo dadka loo dhexgalaysaya iyo waxyaabaha u baahan maaragtay mararka qaarkood haday kugu soo baxdaba inaad dad dhexdhexaadiso tooliska aad isticmaali karto ayaanu ku tababaray ameyada leedahay waxa weeye dadkani waxay noolyasi beeraleya waxay ula kulmaan maaragtay isqabadka iyo isku dhacyada iyo khilaafaadka si maalinlaa marka muhiimadda uu leeyahay tababarkan waxay ahayd inay markaas oo kale isticmaalaan maaragtay haddii ay u baahdaan inay dad dhexdhexaadiyaan ay u dhexdhexaadiyaan iyo hababka loo maro ayuu muhiim yahay inaanu barra dadka.